بسم الله الرحمن الرحيم مدن يا المروينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته marka hore waxaan mahad celinayaa siiba iyo ururada isugu yimi ama maaragtay telefishinada way dalku wuxuu horumaraa marka bulshada qaybaheeda isku dan tahay ay midowdo oo cid waliba meel isugu timaado waxay keenaysaa in waxyaabaha ummadaha kala qaybiyana lagala baxo ee xukuumadahana in la xisaabtami karo marka ina midnimadiinu wax weyn u tartamo rajeenaya dimuqraadiyadda civic space-ka iyo warbaahinta iyo madax bannaanida saxaafadda ugu muhiimsan waxa weeye Somaliland saxaafadeedu xagga madax bannaanida iyo xorriyadda meel hoose kaga jirtaa Freedom House oo kamida dalalka maxaa la yiraahdaa dalalka oo dhan adduunka oo dhan qiimaysa Somaliland si gaar ah u qiimaysa Somaliland waxay ku dartay dalalka ugu liita xorriyadda hadalka koob iyo 40% way ka gashay sanadkan 2020ka sanadkii horena 43% ka sanadkani kaga sii hooseyso hoos bay u sii socotaa waxaana keenaya xukuumadda mar walba doonaysa inay tafatir ama maaragtay censorship ku samayso maalmo dhowdo Mareykanka hawlo ka socotay waxyaabaha wax ka mid ahaa madaxweynaha Mareykanka oo qodbadeenaya warbaahinta hadalka ka jirta oo dadka been buu sheegay hadalkiisii deen kari maayn Somaliland TV baa waxa lagu suspend gareeyay madaxweynaha live u sii deen weeyday marka waxaan doonaynaa in meel sare u gaarno xukuumadda laftigeeda iyo xorriyadda hadalka ixtiraamto oo warbaahinta u deyso shaqadeeda iyaduna awoodda saarto TV-geeda haddii TV-geeda wax wanaagsan sheegay keeda la daawan haddii kana waxa weeye marka kelmad yar baan ka daba tegayaa ma jecli inaan duruufaha iyo waqtiga iyo waayuhu ay ibaraan inaan publicly dadka ugu jawaabo waxaan u malaynayaa xuuta hadda ay aqoonsan inaan dadka u jawaabo inta wasiirka ahaa 16 jeer buu qabtay shir jaraa'id xuuta uu meedartay wali inuu ku jawaabo haddana siyaasadda u sii socotaa waa ku sii nabadgeliyay ninkaanu maalintii dhaweyd odayga ahaa ee aanu gabadha u doonayna kelmad baan oranaya oo i garanaya haddii Universal TV madaxweynaha baahin weydii looma xidhin waxaa loo xidhay 26 Juun oo ah maalintii jamhuuriyadda Somaliland ay la ka qaadatay xornimadeeda mustacmarkii Ingiriiska ayuu baahin waayay oo wuxuu ka doortay in uu wax kale oo meel kale ka socdo baahiyo ummadda reer Somaliland xaq bay ugu leedahay 365 maalmood ayuu ka ganacsadaa oo lacag ka sameeyay oo uu hanti ka sameeyay waxaanu ka codsanay one day ama maalin xornimada jamhuuriyadda Somaliland inuu baahiyo si live ah hadduu maalintaa diiday annana 364 kale ayaanu u diidnay cidaan u daba fadhiisanayna ma jirto saaxiib taas su'aashaadii oo qallalan waa taa waxaan kaloo leeyahay waxaynu u baahannahay inaynu dhinacyada isqabsano qof kasta oo muwaadina oo jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan oo si sharcigu dhigayo ku gafa anigu sharciga ma leeyahay sharcigu maxkamad dastuuriya ayaa u fadhiya qabashada ma leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u fadhida xidhista ma leeyahay wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaheeda ayaa ku shaqalay لكن دولة نمدو بحوية المؤمن لمؤمن كالبنيان يشهد بعضهم بعض إن أو دولة دو إسكابتو أو ميدبا مدقبتو صحافة من نبعين صحافة جمهورية الصومال لن سيكون بلا متوانو إرهاق بدن أوردى اللي يرى أيها لكم فردية أو عن حقوقها لهي إيا قبضوه انتبه تاريخ ذا saxaafadda dadka af Soomaaliga ku hadla halkan ayaa ugu mudan haday tahay waqtiga casriga iyo haday tahay waqtigii hore la soo dhaafay